kuwii maanta maqnaa iyo iman waayey ee aynu garanayno kuwaas ka shaqaynayaan goolihii la yimi waana dhacday waana la yimi uuna shaqadiina waa la qabsaday waa subax taariikhiya weeye waxay ku biiraysaa maalmaha kale ee taariikhda leh ee ummadda reer Soomaaliland ay runtii waxa weeyaan gaadhay waxaa la soo mari doonaa degmooyinka oo dhan baa la soo mari doonaa gobollada la mari doonaa tuulooyinka la mari doonaa si uu golaha uga soo baxo xeer waafi ah oo runtii u qalma qaranka reer Udisano xilibanada golaha wakiilada ee Soomaaliland oo mooshi ka keenay xeerka mideynta cashuuraha ee gobollada iyo degmooyinka Soomaaliland ayaa la talinta dhanka sharciga golaha wakiilada ee Soomaaliland waxay sheegeen in xeerkaasi maray sifihii sharciga ahaa mooshi kan cusub ee laga keenay xeerka mideynta cashuuraha ee Soomaaliland ayaa sheegaya in urun cusub laga soo saari doono xeerka mideynta cashuuraha ee dowladaha hoose ee gobollada Soomaaliland xubno ka mid ah xildhibaanada mooshinkaasi keenay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegay in goluhu maanta gaaray guul weyn waa subax taariikhiya weeye waxay ku biiraysaa maalmaha kale ee taariikhda leh ee ummadda reer Soomaaliland ay runtii waxa weeyaan gaadhay golaha sharaf weyn bay saaka u tahay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland dadweynaha reer Soomaaliland ee inta badan baadi goobayay golo wakiilo oo ka jawaaba dareenka shacabka ka jawaaba xeerarka cadaaladda iyo sinaanta iyo wanaagga iyo midnimada ummadda ku salaysan golo ka jawaabana in badan bay runtii shacabka Soomaaliland sugayeen saaka waxaa sugantay oo ansaxay mooshinka aanu isniintii golaha keenay ee runtii sharafta weyn lahaa ee ka turjumaya runtii dal iyo dad si midaysan oo cadaaladda khayraadka waddanka yaal iyo waddanka resourskiisa u kala duwan iyo cashuuraha dadka laga qaado in loo qaybsado xeerkii ka turjumayay mashruuc sharci maaliyadeed baanu keenay saaka waxaa warbaahintuna ay markhaati ka ahayd ummadda Soomaaliland markhaati ka ahayd inuu xeerkaasi ansaxay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa mashruucaasi runtii waxa weeyaan wuxuu marayaa saaka inuu ansaxay oo sidaad arkayseen uu noqday mooshinkii ugu tirada badnaa ee ay keenaan mudanayaal golaha wakiilada ka tirsan sharaf bay noo tahay ka golo ahaan guud ahaantayo waxa weeyaan waana wixii naloo doortay ee ummaddu noo dooratay tareenka dhaqaaqa isma taagi doono meel walba wuu gelayaa mooshinada sharafta lehna way soconayaan golahanna wuxuu soo ceshanayaa sharaftii iyo karaamadii ay ummaddani muddada sugaysay golo qiyam leh qiyam leh aad baad u fahmaysaan macnaha qiyam golo qiyam leh oo mabaadi shacab ka turjumaya runtii saaxiibadayda arrintaa halganka shacabiga aan nagula jirayna ee mudanayaal dhammaantood rag badan oo qiimo leh ka shaqeeyeen aad baan ugu mahadcelinayaa waxaad la socotiin saaka maaha waxa golaha la keenay mooshin sharci xeer cusub oo xeer maaliyadeed lagu darayo xeerkaasi sidaad la socotiin waa xeerkii sida ay loo qaybin lahaa dhaqaalaha dalka iyo golaha deegaamada iyo canshuuraadka weeye taas ayaanu garanay in loo sameeyo xeer cusub oo ruuhaan ahaa culays badan oo ka jiray gudaha dalka ama gobollada dhammaantood aragti ahaan waa dhab xildhibaanada buu markii hore aragtidu ka soo curatay laakiin wuxuu noqday mooshinkii ugu badnaa ee xildhibaanadii ugu badnaa saxeexeen ma jiro gobol wax laga qaadayaa ama gobol wax loo dhimayaahi ma jiro midda kale midda gobol wax ka maqnaayeen waa wixiisi la raadinayna ma dhici doonto ma jirto xildhibaano qaran baanu nahay waxaa mas-uul naga saaran yahay gobollada dalka oo dhan oo ay ka mid tahay berbera iyo gebileyba ay ka mid tahay iyo hargeysa boorame iyo sanaag ay dhammaantood ka wada mid yihiin ceerigaabo iyo burco iyo laascaanood waxaa mas-uul naga saaran yahay inaannu ilaalino in gobolladaasi saami isku mid ah oo ay ku qanacsan yihiin qolo waliba ay hesho waxaan ka soo horjeednaa waan ka digaynaa sadbursi baan ka digaynaa goluhu saaka markaa xeerkaas weeyaan xeerka baaritaan baa lagu soo samaynayaa waa la daraasaad baa lagu samaynayaa waa la dhaqan gelinayaa xeerku weli ma curna xeer la curiyey ma aha waa xeer hadda uun la soo jeediyey kabacdina wuxuu marayaa sistamkii sharci buu marayaa sharcigiisi uunbaa maanta la aqbalay in xeerka uu noqdo xeer la curiyo xeerka waa la curinayaa mudduu qaadanayaa marka la curiyana wuxuu soo gaari doonaa golaha markaa ma jirto xeer la ansixiyey weli waanu isla eegi doonaa sida aad ka warqabteenna waxaa la soo jeediyey in la ballaadhiyo guddiyada arrintaa gelaya oo guddiga dhaqaalaha laga yar ballaadhiyo
waxa la soo mari doonaa degmooyinka oo dhan baa la soo mari doonaa gobolada la mari doonaa tuulooyinka la mari doonaa si uu golaha uga soo baxo xeer waafi ah oo runtii u qalma qaranka reer dhisano ee Soomaaliland quruxdiisa u qalma in halka waxa weeye golaha danaha umada looga adeego xal tolo la dhantaala lagu tala galay ilaahay sa kamu dhigin waxa la laba tijir muujin jooga ilaahay ma xil qarin xogta dadku iyo xilibaanadu way hayaan xilibaanada qarba inta la soo leey Britain waad maqnaanaysaana saxda inteeba xeerkani maqnaasho aad maqnaato u baaqanaya taalif tirkeed la isweydiyo xeerkaasi waxaanu balan qaadayna goolu shaqo kale qaban ma ila xeerkaasi dhan uga dhaco shaqo kale la qabanayo goolaha u taala ila xeerkaasi dhan uga dhaco shaqo kale ma taalo aanwada waxa kale oo aad u la yaab badan dadkii bulshadiina soo dooratay inaan dalka uga hadalnay inaan iyaga maqaxiyaha ugu tagno maxaanu bal ku biirinaynaana waxaan ku biirin lahayn doodayadu in halka timaado diidmadeedu halka timaado waxa weeye ogolaanshaha iyaguna halka yimaado marka aad iyo aad baan uga xumahay haddii tuhun jiray haddii tuhunka aanu ka xishoonaynay haddii la iska ilaalinayay dadka Soomaaliland ee iskumidka ee miisayla ilaa ceelaayo jooga in waxa weeye ay si wanaagsan u wada noolaadaan haddaan ilaalinayna inaanu xildhibaano qaran baanu nahay xildhibaanadeeda aan afkayaga iska soo bixin deegaan gaara in lagu duro oo ay ka mid ahayd waxa weeye mas-uuliyad darooyin ay ka mid tahay in deegaan gaara la duro waxa ayaan dara in waxa weeye hebel oo aanu kuma sheegin camalka ayaan ku sheegin dhacdo hebel aanu kuma sheegin camalka ayaan ku sheegin in dareenka la muujiyo oo inta deegaan gaara la isku bahaysto laga goolihii baanu joojinaynaa gooluhu xildhibaanadu way ka badan yihiin xildhibaanada la joojiyo marka aad iyo aad baan uga xunnahay dhaqan wanaagsan oo golaha maaha waxa weeye shaqo wanaagsan oo golaha maaha waajibaadkii golaha laga sugeeyey maaha waajibaadka golaha ka ballaaran yahay aynu baaqano waajibaadka golaha ka ballaaran yahay mudanayaasha aanu asxaabta nahay ee odayaasha ee mudakarka ee ixtiraamkayaga mudan ee qadarintayaga mudan waxaan leeyahay maanta wadada aynu qaadeen waa wadadii lagu lumayay wadadii caadiga ah iyo wadada caadiga waa wadada golaha wax laga helo marka aad iyo aad baan uga xumahay dhacdooyinka halka ka dhacay maanta golaha inuu difurmay wadan ogeydeen waajibkii la baajiyay la doonayay golaha uu gutay dhamaystirka waajibka uu maanta bilaabayna dhamaystirkeedana waxaanu ballan qaadaynaa golahaasi weliba waxaan ku rajaynaa intaan fasax la gelin in golaha arinka meel dhigo marka arrimaha sharciga ka horeeya la dhamaystiro arrimaha sharciga ka horeeya marka la dhamaystiro in waajibka la waxa weeye uu naga dhamaado aad iyo aad iyo aad baan uga xunaa in waxa weeye qaabka la isku bahaysto berigii hore waxa la isku bahaysan jiray xisbiyo aragtiyo siyaasiya dad wadaaga ayaa isbahaysan jiray laakiin laysuma bahaysan jirin xaafado arrinkaas inuu golaha kusoo noqdona waa ceeb waxa weeye waa in arrinkan wax laga qabto hadeer waxaa ku shaqeynaya kuwii maqnaa maanta kuwii maanta maqnaa iyo iman waaye ee aynu garanayno kuwaasa ka shaqeynayaan goolihii la yimi waana dhacday waana la yimi uuna shaqadiina waa la qabsaday.